السلام عليكم اصحابتي كسر وادع عياري وركو قدمي كما داري نسوق هذا دوني كجيران من ميسي من رونالدو من ارسنال يونايتد يكو وكله عمد نوغو تورا صاحبيال سبسكرايب كرنو سارو كو جلن كو سوال كور وجري شير تي لاك ترسو دير كان ساعتك العيار وجعل برمج كنو غارسينا روني السلام يا اصحابتي عياري بانو نوخا كسينا رونتي نيكي ميسي ها والله شرفي كبير كي وينا ميسي كديمر كو كسو غولايستاي خديق نمدا دونيدا وحويان خولكيس ارجنتين ايا كو دواقي غور دويد ان اي اوغو ماغا عدرين خيرودو توبارك اي كو الميتي جيرين يا اول هوري لوغو ماغعابي جيري كاساديا زيزا اي امي كو خيغو ماغعدارين ليونيل اندريس ميسي way ku sharfayaan kadib markoodu noqday xidig dhimada dunida ugu fiican marka uu guuleystay taas oo ka dhigan inuu Messi yahay ninka ugu badan taariikhda uu guuleystay abaalmarinta FIFA ee xidiga dunida ya marka yaani la isku dhigay FIFA Ballon d'Or illa iyo best marka la yiraahdo runtii hata wariga ugu badan ee ku guuleystay jaysada Ballon d'Or marka waxay yiraahdeen odagu cumadiisa ma haysa karnay hadaan odagayn anaga cumada ku tuur wariya ku tuuraya marka Argentina odagu way ka qanceen kadib markuu qaaday World Cup hay markii ka horeysay marka aad u cambaaray jir waxay dhig jireen oo arinay kan waa team waan in kooxu wax u qabto xulkiisa xumaatay jir dhig jiray laakiin markuu ku guuleystay World Cup hadana xidmada dunida loo soo doortay waxa ay cumadiisu ma haysa karno marka Messi waa la sharfay oo wadiisa sharfay oo waxay garoonkoodii tababarka xiradooda ugu magac dareen kabiirkoodii waxana Messi toddobaad ku dhaliyay free kick taas oo ka dhigan inuu laba free kick dheer yahay Cristiano Ronaldo oo ninkan uu dhaliyay 62 free kick ayaa waxa uu ogtahay Messi waqtigu free kick dhalinayo ama position dhalinayo waxay timaadaa xilli muhiim ah tusaalana oo kale goolkiisii 600aad waayihiisa oo dhan waxa uu ka dhaliyay Atletico xun ahaa position markaad eegtana goolkiisii 600aad ee waayihiisa kooxuna wuxuu ka dhaliyay kooxda Liverpool isla position buu ahaa kiis deed boqolad weeysuna wuxuu ku yimaaday bulshiyon buu habanaam uu ka dhaliyo wuxuu dhaliyay waddankii Argentina marka liyo cumdiis lama haysa karo waana loo cunumaday waddankiisa cumaday ku tuureen waana Messi wuuna jecel yahay daacadi ya xiliyada waaweynka ah ya oo rikoor uu gaaray Messi uu jecel yahay inuu firkii ku gaaro Jorginho ana meesha ka saartay warka ku aadan in kabiirkeeda maxaddaay Ronaldo in uu ku dhawaaday kubirida kooxda Atletico Madrid bariyahan waxay dubay bariyahan waxa ay bixinaysay wareysiga Netflix waxana lagu waydiiyay arimo ku aadan in uu Madrid khiyaani rabay Ronaldo oo uu ku biiri gaaray inaan ka cadowga yihiin ee Atletico Madrid waxay leedahay ma jirto odagaygu marna maskaxdiisu kuma soo dhicin inuu ciyaaro nimanka Madrid cadowga ku ah ee Atletico Madrid markuu ninkan ciyaartoyga Man United bay markuu doonayeen in sadexdood ugu carabta aadin ayaa mar badan waxa la isiraa mu Atletico ku beeri doona laakiin Jorginho waxa sheegtay runtii oo ay sidoo kale waxay warkan yaani soo tobeenaya television Spanish waxay leedahay oo ay u sheegtay waxay leedahay marna odagu maskaxdiisa ma soo galin ya doorashana uma ahayn inuu nimanka Atletico AC Milan u wato uu ku beero iminka wuxuu joogaa kooxda Nasser xataa taageerayaasha Atletico ayaa waxa la arkay xataa iyana markii warkaas uu soo baxay inay kooxdu ku codsadeen inaan Ronaldo kooxdu soo gali karin isla markii dambe baraha bulshada uu soo jawaabay uu leeyahay yaa weydii soo socdaba yaa bel shigeysiin Ronaldo nagu soo beerayay xilli ninkii Modric ahaana uu diidan yahay inuu Ronaldo ay isku tiim noqdaan maadaama Ronaldo carad uu joogo wuxuu jecel yahay tiimkiisa loo dhiso oo ciyaartoygii dhana shaqulada dhan la keenay Saudiga iyo kaba xamaashaan bay ayuu doonayaa laakiin Modric uu diidan yahay Ronaldo isku koox noqdaan sababtoo Modric wuxuu taagan yahay markastan maqlaya uu leeyahay wararku aad inuu Saudi aan aaday war wax mise waxa uu ku sheeguray war anigu waxaan rabaa in Madrid joogo waxaan rabaa in ciyaar ugu fariistiraan Madrid uu leeyahay yaa taas ayaa wax ugu muhiimsan ah waan arki doonaa wax dhacay uu leeyahay laakiin anigu hadda Saudi ma Saudi uu leeyahay war Ricky Maguire ahaana cimamada isaga isku tuureba wuxuu dadku qaar ma jiraa waxay leeyihiin Maguire markuu noo ciyaaray waa wararsanahay ma badino kambalowa ay karu wayaa laakiin Maguire markaan isaga barkoorkiisa sheeganay wuxuu leeyahay anigu Manchester wali saameyn baan ku leeyahay wulu aan xagaagan ciyaar badan leeyahay ciyaasiin u leeyahay kulmadan ciyaaray Manchester inay koox tahay waa la dareemay wuxuu macnaa waa laga dhex dareemay wuxuu inay shidan tahay maxay uu leeyahay sideed kamida ama salkii ciyaarood ugu dambeeyay ana safkood maayay ku soo bilaawday leeyahay runtii waan wada badinay sadaraadid wali saameyntii halkaas way taalla ya marka inkastoo idigu aad rimaan Soomaalida Manchester taageerood leedihiin Maguire waa zero aad leedihiin isna wuxuu taagan yahay anigu saameyn ma inuu ku leeyahay xagaagan intaan u ciyaarayba way badiyaa mooyaan lagama badiyo xilli baran uu sheegay haddu minuud ka tagayba ay suurtagal noqoto inuu minuud xitaa ka sii baxo ya inuu laba koox ku biiri doono ya mid wuxuu sheegay inuu noqon karto inuu wayiga u noqdo Madrid oo ciyaaraha ugu soo fariisto suurtagal wuri ama magaalada Manchester aan iska sii joogo oo aan maynud ciyaaruhu ugu dhameysto ama inaan Lens aado yacni laba team ama inaan Lens aado Faransiiska ama inaan Madrid ciyaaruhu ugu fariisto oo Madrid ku laabto ama inaan Manchester way ku dhameeyo ayuu leeyahay ninkaayo waxa uu Madrid kaga yimaad ninka 10 sano uu Bernabeu joogay maynud ku beereen runtii laakiin wuxuu leeyahay hadaan ballaabanayo Madrid inuu ku laabto waan rajaynayaa inuu ciyaaruhu halkaas ka bixiyo waa sida Madrid uu ku leeyahay wuxuu leeyahay Modric
ina halka ku fariistaan doonaya xilmi yunus saad ugu dambeeyay arbaax shaqo loo ila kulantay waxa la sheegay ninkii kama finga aha ramirid xusoo banigsi xusub oo waqti dheer waliba ninkan manchester waxa leh brian arab gadanoyse madrid waxa weeyaan lacag badan bay ninkan ku xireysa shuruud lacag adag bay ku xireysa hadii isoo nishiiskiisu dhicin ay soo dalbadaan ninkan waxay madrid la yimaadeen oo ay ku soo qaateen 26 milyan la kulantay kugu waxaan u arkay bedelka samiro waan la arkay inuu bedel fiican yahay ninkan oo ma hadda ka dhex dhalaalay real madrid sababtoo ah waa sid rafael ninkan sidkii oo kale u muuqanaya oo si fiican ugu ciyaaraya marka manchester ninkan xiiseeyay laakiin wargeyska atlantic wuxuu soo warinayaa madrid ninkan inuu ku xiri doonto yaani heshiis cusub ay ka sixi doonto kaas oo ka dhigan hadii la soo dalbado heshiiska lagu burburin karo lacag dhan hal bilyan walaa difaamay arabaa soo wadatiin oo lacagta ay daciif la tahay sidii bish ya dakor neymar ka qaadatay barcelona markay dhan 200 aan rabnaa 200 waxa uu leeyahay barcelona aa lagu fardhiyay marka duugina arab soo galeysay dareemay madrid oo dhaqaalihii ay iska fafarinayaan 5 milyan 200 milyan iyo 300 milyan ee jaba ay ogaadeen marka ciyaartu kasta lacag badan baa lagu xirayaa si hadhow looga leexdo ya horey heshiisyada noocaan oo kale madrid waxay yacni heshiisyada noocaan oo kale lacagaha xoogan ku xirtay darmi lataay oo kale rodrigo oo kale finish oo kale marka ninkan ma fasaxeen baa lay marangisko ninkan way ku heleen kama wuu shaqaysanaa kama vinga kabwe waa ninkaas ya cimadii sarmaysan karo ya ninkan waxa weeyaan waa taan ku maasan jirin laakiin imika wuxuu ku soo baxay nin weyn buu madrid kaas kaga soo dhex baxay madrid marka hadda ku xulka laga soo laabtay waxay la ciyaarantay kooxda valladolid kadibna chelsea way la ciyaarantay wareegga sidnimaadka jamligu april 12 ugu klaasikana way ciyaarayaan runtii xilli barcelona dhaawacyo ay la kulmayaan madrid markaas ay maqleyso dayan uu soo dhaacmay christensen uu soo dhaacmay waliba barcelona xaqiijisay dhaawaca christensen muddada uu garoomka ka maqnaanayna ay saacad ugu dambeeyay barcelona ka warsanayd oo aanu xaqiijin runtii taana waa taa ninkii harakeyn ahaa ciyaarta ay ingiriisku ciyaari doonaan ee maanta waxaa harakeyn loo diyaariyay kaba gaar ah oo uu ciyaarta ku ciyaari doono maadaama Walid najibiyay rikoorkii Wayne Rooney una noqday ninka ugu goolash badan xulkan taariikhda 34 gool ayuu ninka imi ku marayaa ciyaartii hore marka kabahan baa adigu loo diyaariyay lagu naqshadeeyay lambar goolash imi ku marayo waxa weeyaan Kane ciyaamada lagu tuuraya maanta kabaha uu ku dabaal degaya waxa weeyaan Ukraine muddo dheer kadib tani markuu dagaalkii Ruushka galay kadib bay inuu ciyaarayaan runtii laakiin sodgad baan waxaan arkay dhahay macalinka Ingiriiska markuu kasoo baday Talyaaniga sareebka Euroga imi wuxuu leeyahay gunaha lagu daba daro waxaan ciyaartii ku soo sheegay inaanu Ukraine waxan xariis loogu muujin oo ah yaqa Ukraine ida batir iska haysta yaqa ida ba rush dagaal ku hayaa token ugu dari karna amal na xariis dhan u muujin uu geedka maqaar oo wiir micna ya taas xabad goon oo wiir micna tan xabad baan wiir qor isku tuurayo waxan xariis iyo calo jacayl uu gali wiir iga garaac uu kuwaas iga garaac u leh runtii markeena kabaha uu ku ciyaaraya gaarka maadaama noqday historic ninku ugu goolasho badan xulka England hore uu noqday kan ugu goolasho badan Tottenham uu socday imi ku inuu noqdo kan ugu goolasho Premier League uu socday xataa inuu dhaafro Rooney kadib u tago Alan Shearer waa goal machine laakiin koob ma hayso Pochettino ma inuu wax saacad ugu dambeeyay waxa la sheegay inuu isna u furan yahay diyaar u yahay inuu Tottenham tababar u noqdo dib ugu soo laabto runtii ninkan ayaa kooxda soo maamulay waqti dheer kadib waa laga raacday bishu soo mar hadba gamud weeyaan isaga la soo celinay baa leeyahay Antonio Conte waxa xilka laga qaadaya Pochettino wuxuu raal leeyahay haduu imaanayo Tottenham si ciis waran uu ka dhigto ninka la yiraahdo Wolves kaasoo iminkuba dhowr 17 ciyaarood aan wax gool dhalin runtii marka Pochettino soo laabtaa la filaya iyagu xataa sidoo kale waxa la tartamay ninkaas Nagelsmann oo isna laga soo raaciyay kooxda Bayern Munich booskiisana waxa loo qaatay Thomas Tuchel hadii uu Bayern Munich oo Man City soo garaacdo Realna ay garaac weeyso jersey ay soo baxdo waxa uu Thomas Tuchel ka hor imaanayaa semi-finalka kooxdiisii hore ee Chelsea uu ka hor imaanayaa waliba saacad ugu dambeeyay ninka Thomas Tuchel wuxuu sheegay ya in yaani uu doonayo sanadkan uu target ka dhiganaya dhamaan saddex liida koob Bayern Munich waxa saddex koob aan rabo inuu siisa kan ya Bayern Munich wuxuu waa team ciyaartii fiican u joogan inta kale ma xagaan wuxuu yiri koobka iyo yaal dhignan qaadan rabo micna ninkana waa in yaro gaaban dhulka la faa oo leeyahay Genento Italy uu ciyaaraa sidoo kale Leeds iyo Ingiriis uu ciyaaraa waxa imi kula sheegay tartankiisa isku hayaan kooxaha Arsenal Chelsea Man City wiilkan hadii kooxdiisa Leeds ay xaga dambe Serie B u laabato isagu waa libin yaba leeyahay runtii marka kooxaha weyn baa isku haya ninkan xagaa Leeds u dhaliyay runtii xagaagan laba gool saddexna uu caawiyay oo xataa goolkiis uu ku jiray ki goor uu ka dhalinayo kooxda Manchester United marka yarkana kooxaha isku hayo gaabo waa ninka wax lagama qaban karo waa nin qatar badan xilli Arteta uu wali u muuqdo inuu raacdeenayo ciyaar to Arsenal laakiin hadda mashruuc isuu shaqeynaya ciyaartu markuu raacdeeyo waxa weeyaan kooxda Arsenal si hagaag u sameeyaan muxmaaneeso imikun wuxuu socdaa leey inuu kooxda ka saaro Nicolas Pepe isagoo dhowr hore ciyaartu kooxda ugu saaray tan markuu ninkan kooxda la wareegay 2019kii ya toban ciyaartu waa tim ku baxday imikun wuxuu raayay inuu ku daro Nicolas Pepe kooxda ka saaro doonaya laakiin Arsenal meeshaas kharash baa kaga halaabay maxay yeelay ciyaartu badan dhaqaale badan ku soo beeleen ayaa Arsenal kaga baxay dagaal iyo heshiis la kansalay iyo kanbalow iyo kanu oo dhaqaale ku soo gateen ku heleen Valverde tan tusaalka markuu kooxda yimaaday Ozil kooxda ka saaray wuxuu kooxda ka saaray Bamion Lacazette Mkhitaryan Mustafi
سوكريتس بوستوبيليوس كوليسانيج هكتور بيلارين تشامبريز دافيد لويس ماركي ميكرونيكان وي اسو تابا ليه بابا وارنكي مخو اها ريتوغي او ايتلامين ويد جول كو دلي رونتي عيارتي ايطاليا ايغلان عياريين وين ارجنتينيان لكن ايطاليا بدلش سيسيو وريان خما عيانتا جيرته نيكا سلم ماركو بيدو جول كو دلي ايمكو وخا لا شيغيا نيكا او عياره كو ارجنتينا تيغريس ان اي دونيون كوخدا ان سيموني ساغي انتر ميلان باني كا حيسينيس با ليه رونتي او اني قاتان دوني ويلكا دربابا كوخي وين ايطاليا بين دحب وين انه كو هيان با ليه تا واتا خلي لحسن كورنا كو بيغانتاي ماركي امبابي ماركي او وريس فرانسكو او سافتي رونتي بل فين وجيغا بيرغان وجيغا سام كلا باخسنين ارغبو وها ارغو cunugan ya san umuqday oo yaani yariiska ahaba maanta buluuliga qasayba cunuga san noqonay isma lahayn ka war ya iminku balfeeri tan ilix sana kor bay ilix sana kor buu wadanka faris ku safti ciyaartii wuxuu xigta ka dambeeyay balfeeri isoo wadanka u sameeyay waninka maanta buluuliga kala baqayo jugaanka lacag lagu gadan doono hadii wala gadan la yiraado joob mushaar la siin doono loona arkay inuu noqon doono buluuliga ninka xiga ronaldo iyo messi kadib waninka guuleystay kadib lix sano world cup laba jeer final koob adduunka tagay ya shin liiga kooxda la qaaday sidoo kalena xidiga faransiska ugu goolasho badan ninka shanaad uu imi ku noqday sidoo kale waa kaptankii kooxda wadanka faransiska hatta PSG markii sadoon joogay ninka ma kaptanka qab ah dhawaan inuu loo dareegi doono baa la arkayaa markan ninku in caadi ma laakiin garisman baa laakiin ninka la ilaawsan yahay oo faransiska dib wax badan u qabanaya mashiin buu noqday maalin kasta ciyaara hadda wuxuu leeyahay garisman 75 ciyaar uu xiga iyo faransiska u ciyaaray isagoo hal ciyaar u seegin dhaawac walaagana waa 75 kulan waya waa garisman ku wareeray Barcelona Atletico xogaa iska lead leedo saas aan u hayn todobaad iyo shaqo isku xiga ayuu u ciyaaray ka warwada ka faransiiska war ugu dambeyntiina ninki jirad ahaa ayaa ku shaqulayay kooxda kubada cagta ee reer Scotland ee Celtic ku shaqulayay maalinka waxa ciyaarayay odayaashii hore ee Liverpool iyo odayaashii hore ee Celtic baa ciyaarayay wad ogtihiin Steven Gerrard wuxuu soo muulay kooxda Rangers oo xataa ugu qaaday unbeaten horyaalka kana qaaday kooxda Celtic waxa la arkay marka maalinka marka odayaashu ciyaarayeen Steven ka markuu gool dhaliyay runtii penalty dhaliyay waxa la arkay ciyaarta Liverpool ka dhacaysa garoonkeeda Anfield ee wax aruurinta ahayd waxa la arkay ninkaana ku dabaal dagaya ya waliba si weyn ugu dabaal dagay baa la arkay maxay tahay waxaan maynaad ugu dabaal dagaysa Liverpool imanad cadaa ka dhaxay jiray dagaal ka dhaxay jiray Celtic saas ugu dabaal dagay ilaa waxa la loosantay ninkan in Rangers ugu qaaday unbeaten horyaalka lagu laatiyo isagoo tababar ahaa nabadgelyo